ساعتين يس وأدو بحان تاينا ساعتين سيد محا يالي دادكا خوغدوه يو واد بورن تاهي أما أدقي يا بابا نفسد دادي اسكو عكين إن أد حدكي كبحضي أما لركي أد قادن جرتي أد كوي ناتي ويا عنا كوي رادن ركا جعلات مركو حدوني ساينا ساعتين سيد ولي بنا أد تراد يه هدي أد جبرتها لحر لوبا اسكالي تيويل هدي أتهينا يا سيكس باقي عربتها هدي أسيد رايت هدبا فيديو غن إنو بالعرب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكسو نقشو ونكسن اسحابتي ذي قالي اه مركا كوباد ادي ادان اذي كرها اللي نقلين يا هديان اذي كسو راقي فيديو وينو ادي ادي اذي صد احي ما حاين وقت ان فيديو كسو دوبو ادي ادان مشغول احا سو مانتا اي سورة قشي انان فيديو اذي سن سمي فيديو مانتا وحو انو نقضونا ان شاء الله سيدين اسكو عاكيا سو مركا كوباد وحاد اوبا هانتا حي ان اد حددد كل ريقة ادمانتي عنيسيد يس kaloriiga aad maalintii cunaysid waa inaad xadiddaa sidee ku xadidi kartaa marka number 1 waa inaad soo iibsataa kan wuxuu ku saamaxayaa inaad ogaatid imisa gram ayaad qaadanaysaa maalintii imisa kalori ayaad isticmaalaysaa aad cunaysaa maxalli jir maalintaada ayuu ku fududeynayaa waa miisaanka cuntada meel walba laga helaa dukaamanka waa laga helaa so yeah kan waa u baahan tahay number 1 okay number ka labaad waxa u baahan tahay maya digirta cunku dhahayaa waxa ula jeeda cunto walba oo aad soo iibsanaysid iska hubi waxa ay ka samaysan tahay hayaal cuntada waxa ku jirta qayb lagu sheegay wax walba ay ka samaysan tahay hadii aad iska soo qaadato waxay ka koobnayn aad garanayn waa dhibaato jirkaaga faad may ku sameeynaa faa'iido may u leedahay qasaare may u leedahay ma ogid ii soo qabo waa iska qaadanaysaa no cuntada markaa soo qaadatid dacdac gidgidi ogow imisa gram protein ay leedahay imisa maxaa la jiray carbohydrate ku jirto imisa kaloriigeeda waa imisa boqolkii gram hadda tan oo kale boqolkii gram waa 334 oo kilo kaloriya ku jirto so kaloriigaaga oga kartaa marka saxan haddii aan soo qaato cuntada aan cunayo ku shubo aan karsanayo ku shubo yacni kan saxan kii dul saaro ku shubo boqol garaam okay 300 intaas kaloriya cunay haddana qadadii oo kaleeto markaan samaynayo wixii aan cunay aan xisaabiyo waa ay ii fududahay inaan kontrolo kaloriiga aan maalintii cunayo markaasna miisaankayga waan ka adkaanayaa si uusan ii korin ma fahantay so labada shay aad iyo aad muhiim kugu yihiin inaad soo gadatid shayga saddexaad aa u gudubna marka shayga saddexaad waa exercise ayaad u baahan tahay inaad samaysid no matter what jiimka tag orod samay banaanka ku orod xaafadda exercise ku samay xarika bood samay bush ups badan samay birta qaad yes samay yacna exercise samay aad ku gubaysid kaloriiga so saddexdaas arrimood waa saddexda arrimood ee ugu muhiimsan qofka markuu iscaateynayo inuu ogaadana ay tahay haddii aana saddexdaas arrimood aan samayn aanad hubin waxaan kuu ballan qaadaya inaanad weyd iska dhimin marka saddexdaas arrimood ayaan idinla qaybsanaya maantay insha allah saddex arrimood inoo noqon doontaa mid ka badinayo so intaa samay haddii aad u baahan tahay maxaa jiray exercise-yada sida loo sameeyana waan ka hadlay fiidiyoodeeda dib ugu noqo caloosho kale fiidiyowgan waa soo daawan kartaa fiidiyooyo badan cunooyinka waan ka hadlay marka haddii aad ku cusub tahay jannaalka fadlan subscribe saar haddii aad hore u joogtayna shaqadaada gudoo commentiga dharracna sheer garay yah marka insha allah maanta wixii ka dambeeyo waxaan soo geli doonaa fiidiyowyo labadii maalinba mar ayaan soo dhigi doonaa fiidiyo haddii uu ilaahay ogolaado insha allah adinkana adigu garab gashaan so intaa maqnaa asxaab badanaa subscribe garaystay soo dhawaadaan idilaha magacaygu waa Shucayb marka jannaalkan di waa jannaalkiina waa jannaalkooda waa kuwii hore u joogay waa jannaalkayga waa aniga ni hortaagan yah soo dhawaada markaa ismartiyeena. See you next time.